ninkii khaatuma ka hor yimaada ama garaad haado ama wax kale haade mood baan wataa wajirsinaya anigu kowde naxariin suma hayo umana difaacintan inaan Puntland noqdo inaan Soomaaliland noqdo midna markaan dhaawacmayna Puntland ma joogin Soomaaliland way sahaysanay waa 22kii Febraayo soo markaan tukare ka soo saaray laascaanood goocada ku soo ureen ba Puntland na timid maalintan dagaalmay wax harti sheegta Dubai iskaliya ay la joogay Soomaad garan cid kale oo harti oo joogti ma jirto Puntland walaalaanu nahay walaalnimada ha ku ekaato Soomaaliland waxaydna san waxaydna ku ekaato waxa inta ay raaca garaad kale kuma eka ee dhulbaan doonayna waxaas ilaacadaha laga ma siidaayo galmudug anaga ka weyn oo ka dal weyn qasab aanu baa lagu ictiraafaya Xasan Busta aduun ictiraafi waayna uu dhacayaa daaqadaha ka dhac waa sugeynaa waqtigeega aan sugeynaa nina nabad dareeyeen hadii la daleensado wuxuu ninkii garan Xasan Busta iyo federaalka ee Melbourne wareega waxa qaatumaa in wiilka la saxado la yimaadana kaalay Soomaaliland taa ku dhufanay wala mid ku xumaan ku dhufanayna waxaan arkay badba fadhino hadaan doono caanaha geela aan ka soo lisno ayaan iska tasiinna lacagta aan ka soo sameyno ma doonayna inaan cid kale fariisano hadda Sheikh Maxamuud maashi kuma dhalan 4 sano ayuu dawladda Soomaaliya haysanaya 2 sano way tagtay 2 sano dambana waxaan rajaynaynaa in dhaama Soomaalinimadu ku weyntay inuu yimaado